horta magacayga waa Marin Cariif Qaasim waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka akademiyada Maxamed meeshuu gudoomiye ka ahaa ayaan qofka ku xiga ahaa muddo dheer ayaan Maxamed isla soo shaqeynaa Allah u naxariistee geeridiisana intayna akademiyada joogtay iyo Soomaali guud inta af Soomaali macno ugu fadhiyay kulligeyna waxay nagu noqotay geeri qaracan leh oo naxdin leh oo aan ka wada naxnay ayay noqotay laakiin haddana waxaan dhahnay kullu nafsin daa'iqatul mawt qof aan dhimanayn ma jiro dadka dhan waa dhimanayaan Maxamed waa dhintay saacadiisii dhamaatay Ilaahay ayaa naga jeclaaday waxaan rajaynaynaa qabrigiisa oo waasic insha Allah xisaabtiisa oo yasiir insha Allah iyo jannatul firdaws Ilaahay inuu ku waraabiyo maxaa yeelay Maxamed Daahir Afrax wuxuu aad ugu dadaalay aad cid dadaalkaas samaysay aysan jirin in afkan Soomaaliga oo aan wada leenahay uusan naga dhumin inuu af macna la noqdo in adduunka af laga ixtiraamsan yahay noqdo Maxamed Daahir Afrax ayaa ka shaqeeyay iyo tiimkiisa aniguba kamid ahay laakiin inta Maxamed sameeyay anagu wax u dhow xataa kumanaan jeer ma aan sameeynin waxaan leenahay Maxamed Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo taas waay anagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo kulligeyna iyo qoyska uu ku geeriyooday iyo maxayd ilmihiisa iyo walaalihiisa iyo dadkii oo dhan isku halaanahay waa u wada baroorana kulligeyna marka waxaan leenahay kulligeyna samir Allah naga siiyo asagana qabrigiisa Allah ku qaboojiyo intaas taas uga baxo waxaan rabi lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Maxamed Daahir Afrax muxuu u qabtay dalkan muxuu luqada Soomaaliga u qabtay muxuuna taray intaan isla shaqeynaynay muxuuna taray horta Maxamed waa nin sabr badan oo aamusnaan badan oo edeb badan oo dhibaato yar aad iyo aad u dhibaato yar qof kasta oo la shaqeeyay oo dadkayna la shaqeeyay kamid ahna qof kasta gooridiisa uu jecel yahay maxaa yeelay wuxuu ahaa qof in lala shaqeeyo loo soo xiisaayo in mataqan wax lala qabtana aad ba adigu aadan ka seexanayno habeen oo dhan aad soo jeedaysid marka waxaan leenahay ma ahayn qof caadi ah shakhsi caadi ah ma ahayn Maxamed Daahir Afrax oo la dhigi karo qofkaas iska dhintay Allah u naxariisto naga waxaan leenahay Maxamed Ilaahay u naxariisto Maxamed waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws ka waraabiyo Maxamed waxaan leenahay aakhiro adduunyo waa ka tagay aakhiro san Allah siiyo insha Allah ta'ala waana helaa maxaa yeelay nin qalbi fiican oo zaal badan oo walaalnimo badan oo ahay intaas waxaan ku dari lahay Maxamed Daahir Afrax inta hadda isla shaqeynayay waxyaabaha aan ka dareemo waxa waaye Soomaalida waxay qabaan temper waxa la yiraahdo ama jinni ku soo boodaayo maalinta dambe oo ay kula dirirayaan Maxamed wuxuu ahay inta Soomaali aan la shaqeeyay hadda constant sana ku dhawaad dad waa la shaqeynayay Maxamed wuxuu ahaa qofkii iga yaabiyay ما شاء الله لا قوة إلا بالله وأن وليجيس كوع عرورين وليجيس نقول الدرين عرض وين هدا يكون عضو مالين دبا إسر كيسين سيدي هاي أنا وسيد كوجو شيء فكر كيسي هالكاس أيام نكو كلا تجرنا نكو سولان شقي جرنا محمد وحنلنا هاي وحن كاتر سنة إن هدام كواحد عادنا هاي مجرته وأن خير هين وحن كاتر سنة إن مجرته وأن وناق هين وحن كاتر سنة إن مجرته وأن شرف هين وحن كاتر سنة إن مجرته وأن نحريس هين إلهي نحريستي ساكو شبا ما شاء الله لا قوة إلا بالله قبر قاقنا الله هو واسعيه حسابتنا الله يصير قاقنا آمين يا رب العالمين